قدوميها الروسية سادات كبرواقو دكتر محمد عبدي قبوسي يوفتي هقامين ايو الروكيسة كتير سن ومقالة بربرا سعودة اللحرية هولها الروكو يمي ايا وحي ساكا قيبا كميدا شعب كبربرا كلا شاهيين مخايدنا عان كاهي اون حولاد هلكا سوا يكو سودة ويين سولادين عقال وييل وحقارد ايادن يرى ري بربرا هي layskuna xaal wareystay kadibna masuuliyiinta urur siyaasadeedka barwaaqo ay ka mid yihiin gudoomiye maxamed abdi gabose gudoomiye ku xigeenka mubaarak abdullahi dalcir iyo gudoomiyaha gobolka saaxil ee ururka barwaaqo yusuf abdullahi guled ayaa munaasabad qada sharaf ah hotelka berberash beach ugu sameeyay salaadin uqaal ugaasiyo wax garad iyo dhalinyaro reer berbera halkaasoo qadada ka hor masuuliyiinta urur siyaasadeedka barwaaqo ay ku soo bandhigeen barnaamijkooda siyaasiga ah ay doonayaan kaga mid noqdaan saddexda xisbi qaran iyo waliba hawsha madax taabashada ee kunka qof oo dhowaan la filayo inay dalka ka bilaabanto mubaarak abdullahi dalcir iyo dr maxamed abdi gabose gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo ayaa xafladaasi hadhima sharafeedka afuray kana waramay barnaamijkooda siyaasiga ah ururkoodu damacsan yahay inuu dalka ku hoggaamiyo haddiiba ay ku soo baxaan doorashada ururada marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka kale iyo haldoorka reer saaxil ee halkan isugu yimid waana soo karaamayseen waana soo sharafteen waxaan u leenahay idinkana ilaahay ha idin sharfo marka maadaama qof kasta noloshiisa taabanayso waxa runtii daruuri ah cid aynu taageerayna ee talada aynu u dhiibayna inaynu aad iyo aad iyo aad uga fiirsano oo ay noqoto cid aynu aad iyo aad u miisaanay haddii aanu nahay dadkii idinku matalayay siyaasadda annagu waanu idin sahan tagnay waana waajibkiina la gudboonaa waayo nolosha qof waliba kaalin buu kaga jiraa sahantagii aanu idiin sahan tagnay waxaanu ku qanacnay ururka barwaaqa inuu yahay urur waxa ay tabayaan dadka reer saaxil iyo dadka reer Soomaaliland ka jawaabi kara sababtaasaanu hoggaankiisa uga midnahay maanta hoggaanka ururka barwaaqo oo isugu jira waayeel iyo dhalinyar annagoo maxay ahayday maanta gelbineyna ama aynu dhisayno Dr. Maxamed Cabdi Gaboose waxa runtii aan aaminsanahay oo aan iga ahayn dar shakhsi ah oo aan iga ahayn afmiishaarnimo anigu ka eegaya danta qaranka iyo danta gobolka saaxil iyo danta maxay ahayday qof kasta oo reer Soomaaliland ah waxaan is leeyahay sifooyinka aan soo sheegay ee quraanku inoo sheegay in hoggaanka lagu xusho cid maanta kaga haboon oo aynu talada waddanka ku aamini karnaa inaanay jirin markaas sahantaga aanu idiin sahan tagnay waxa naga dhabaho aanu aaminsanahay annagoo danta qaranka ku miisaamayna maanta inay mudan tahay in ururka barwaaqo la dhiso hoggaankiisuna uu yahay hoggaan ku sifoobay aqoon iyo karti iyo daacadnimo goobtan iyo madashaan milgaha aadka u sarreeya ka muuqdo xaqiiqdii waxaan jeclaa markaan madaxtirsiga ka baxno anna intoo kale iyagu wada joogay inaan wada fariisanaan jeclaa laakiin waxaan u socday shaqo marka mubaarak baa abaabulay sida awgeed annagu xisbi kaliya oo nimid baa maartay ay ku dhacday saadi dhankii kale maqan yahay waxaan rajaynayaa si dhaqso ah in maaragtay madal saan ka ballaaran oo ka weyn ku wada tashan doono insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inuu talada noo hagaajiyo maamulka dal waxa ugu culus hoggaanka waayo hoggaanku waa cidii aragti dareen go'aan talo ummadaan oo dhan jiidaya
iyadana waxaan ilaahay ka baryaa hoggaan wanaagsan inuu noo xulo ilaahay haddaan nahay barwaaqo annagu waxaan idinka iibinayna haddaba idin sheega markaad tashanaysaan unbaan tayadii miiska idin dhigeenna annagu barwaaqo waxaan aaminsannahay inaan idinkugu sokayno dadka aad kala xulaysa waxaan aaminsannahay briij dhab ah oo dalkan kicin kara in la daweyn karo waxaan aaminsannahay inaan aqoontii iyo kartidii u leenahay iyo xooggii in waxa ilaahay nagu manaystay oo nimco ah aan maamuli karno wanaagna keeni karno dad isjecelna samayn karo waxaan aaminsannahay xoogga dhallinyarada oo aqoontii leh iyo waayeelka oo leh khibraddii iyo waaye aragnimadii markaan isku darno inaan talo wanaagsan gaarino markaan dhaqankeenna wanaagsan diinteenna iyo wax allaala waxaan haysano aan u adeegsano sida saxda wax allaala waxayna tarayaan ma jira ilaahay mid buu naga dhigay annaka way kuwa isqaybinayna ilaahay idinma qaybin ee annaka isqaybinayna haddaa ay suldaanku wuxuu yidhi dhowr iyo toddoba dhowr iyo lixdan sano kuwinin maayo ayaan jiraayo weliba arag dhankaa qof ka socda oo yidhi maanta waan idiin baahnahay oo gacanta saa yidhi oo yidhi ma aragtay idoorta maantan ya haddaba anaa idin loo gacantiina saa idin le ma aragtay waxaan aaminsanahay inaydu go'aanka ka shalayn doonin haddii ilaahay waxa qalbigayga ku jira uu dhab igaga dhigo waxaan aaminsanahay inaad go'aanka aad qaadataan uu noqon doono mid aad ilaahay ugu dhowaanaysaan oo dadkiina ugu dhowaanaysaan oo wanaageenaan ugu dhowaanayno waxaan aaminsanahay cuqdado badan iyo xanuuno badan oo dad moodeen sidaas siyaasad fiican inay meesha ka bixi doonaan oo waxaan iskunahay ay ka xoog badan doonaan wax kastoo kale la isku hayo waxaan aaminsanahay inaan wiilkiinii noqonayo salaadiin cuqaal ugaasyo waxgarad waayeel iyo dhallinyaro reer berber ah oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey urur siyaasadeedka barwaaqo iyagoona u ballan qaaday inay cod iyo cududba la garab joogsan doonaan maanta toddobaatanka waxay iga dhiman saddex sannadood baa iga dhiman shan sano hay qorin waxba maan garanood ciyaal baan ahaa labayo lixdanka kale weligii ninkan xaji soo doonayo codo berbera yimaada maarag bal hadda arrinkaa u fiirsada weligii maarag waa hagaag haddii maanta uu yimi maxamed cabdi gaboose inoo yimi guddoomiye ku-xigeenku waa reer berbera guddoomiyaha gobolkuna waa reer berbera gobol walbana danin ahun baa loo diray kulli haddii guddoomiyeyaasha tahay waana madax taabashatay nagu soo socota haddii ilaahay ammaanadii nagu simo waa la waayay kunkii ninna ilaahayna inaga aqbali maayo aadamiguna inaga aqbali maayo kuntiga inaanu dhexda ku xidhanno weeyaan oo su-aasha meesha kuyi rabana kuntiga dhexda ku xidhannaa su-aasha loo socda waa su-aashaasu waxaa la yidhi ilkana waa la caddeeyaa cadi baa lagu caddeeya haddana waa la caddeeyaa run baa lagu caddeeyaa waxa weeye haddii eebba idmo oo rabbi raalli ka ahaado barbarkay ka baxda oo waanba kayla qaleen yaan reer berbero layna canaanane kol haddaynan weligiin aragoynu maanta aragnay maanta waa arkaysaan dalku xaaladdu marayo waayo ninka tartiib wax ku doona nabadgelyo wax ku doona samir wax ku doona dulqaad wax ku doona ayaa dalka wax ka hela soomaalidu maahmaah hore waxay odhan jirtay dherini wax ku ritaa kala soo baxay ninku markuu dib jiro qarannimadan aynu haysanno uu ka soo shaqeeyo uu garanayo qiimaha ay leedahay ayaa la xijcalada dalka iyo ta somalilandna ay ku abuuran tahay haddaanu nahay odayaasha gobolka saaxil gaar ahaan cuqaasha salaadiinta waxgaradka dhallinyarada dhammaan waxaan isberber taagaynaa guddoomiyaha ururka barwaaqo sababta oo ah annaga ninkii noo yimaada ee nagu soo horreeya ee na soo ajiba waanu aqballaa ninka iska kaayeendha tiraa
إن دافا إن يرايستا ورايت كمليهن حنتو وي بدن تهي إن رير تقدر وهاي راهدان وديوبيهن رير بربرة أيها وطا نيكا إلى هاي وطا رير بربرة نوي قاتا رير بربرة حتى إنه هاي مانسي هوري بلنقات آد ويبين سمايني وبلاران وسكرب تاقلي أو دين عوال بطابا آيا مانسانا وحسلين وكيو بيل شديدي إنا بلنقات كيبين مانسانا وشيدي إنا المانسا هورب بلنقات مالك هو روح البلا قاضي إنه قرب فيش ثاقين نهاي إيه لو حلق قبل إنه وش كستين إنه نو حرب بقى إنه ما كلام النهاي أيه إنه بلا قاضي حس في مثل رهيب ولا نهاي نو حس بس صارين إنه رمان ثم لا حس في كل إنه كل ركوع رمان ثم حلق قب سكر إنه وور ركوع واقه مرك هاي نو ثاقين دول إنه حلق إنه رمان ثم واحد مرة سكال في سدحات بلا قاضي كين يو بينوي من سلادين عقال طليرو هوان واحد بلا قاضي إنه على نجار كان لإرمان ثا إسلواتن كف أفريقيا كبش واحد اللي قدر يكون كيلوف وأسودي أرمني كم كفين أسودي أرمنه أسودي أرمني كل ده كيقول رجال باشي أبترسيم وعليو وحوري وأمريكي كوالا جرحشس وعطي ناس ودون تقول كساحل نوقيمي لأنه وابصي أبترصدي وحنا هني لانيراه عمر عبد الله باشو كل هذا أبترسيم كرشي أذيع أذبنا أبتكوسو دوين أنا لولا كحمبارنا هنا كل هذا جرحشس صار ناس ودون تعود بعند شيرين كوسو دو وانو كلنا ويلكم ما دمانا قادم دكتور قباسه لكن هرانو قادم لي وحنا كو قادم لي قيمين توه حلا قص مايا نيو اللي بمرجو حلا قط بدايو وحنا قادم لي قط بديسة مرجو كهاد ليو دلقة تلديسة أسلحيسة لبتجلية ديسة أيام كو قادم وحنا كو قادم لي لبا قط بالكو قادم لي ونو انتاجر سنة هاي waan ka dhageystay marku hadlayo waxa kamida ninka wax doonayo meesha uu socdaad wax ka doonayso weerad dhowrta daktar gaboose waxan leeyahay sasaankaad u muuqataa waa inaad in bedel hoggaamiso allana ha ku aqbalo baan u leelay allana ha ku aqbalo baan u leelay waxaan inta raacinaya kullayde kaliya wax maad noo soo doolanina inamada yadi aan haday tahay gudoomiye ku xigeenka iyo hadii ay tahay gudoomiyaha gobolkaba deeriyuhu waxa leeyahay marbarbays taqaalo isku foorsadaan taadaan ma taalagu inamadeeda horda kunka hore horda xaq hore ka dhig weynaan shan ku kaga dhigi weyno anaga ma ridis taqday noqonayna waxaan maleeynaa waxa li naga doonaya waa la ino sheegay gudoomiyaha iyo waftigiisu way ino sheegeen waxay naga doonayaan innaguna waxaynu damacsanay waynu u sheegnay hadalku waa dhanyi markaa aan xaqiiqadu waxay tahay rag badan way soognahay oo aanu gaar u shirnay maanta inaynu xisbi ururka taageerno sidoo xisbi uu noqon laha waan isla meedignay rag badan way soognahay rag badan sidoo xisbi uu noqon laha waliba halka ku joogmayna xisbi markuu noqdana sidoo maxamed cabdi gaboose uu noqon laha madaxweyne iyana waa ku tala jirnaa oo ballanqaadkeena ka mid insha Allahu ta'ala ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo dhabeeyo oo inuu ku guuleysano sababta waa la wada garanayaa oo waa tiin badan laga dhawaajiyay sababaha waa uun dadka reer saaxil markaanu ka hadlayna ama magaca afka lagu dhuftay reer ahaanba ee waxay la tahay midna waa mid guud oo marka sidaadee dadkii loo eegay waxa laga dhawaajiyay ururada jira iyo hoggaamiyeyaashooda maxamed cabdi gaboose de waxa lagu xushay waa la sheegay aqoon iyo amaanaba waynu ku tuhmayna walaa nusaki cala allahi axad laakiin inagu tuhunkeenu dadku badana dee tuhun bay u dhaliyaano sidaynu inagu aynu maanta inta aynu inagu kuwa aynu nin aqoon leh iyo khibrad iyo waayo aragnimo ammaanan aynu ku tuhmayna wey markaa taa dee waynu ku dooranay mid kalena waynu ku dooranaynaado anugu aan ahaan gudoomiye waxaanu gaadhnay reerka aanu nahay maanta dee waanu garanaynaa cidda nagu leh deynta nagu leh cidda maanta ku haboona waa garanayna halkaa inaanu codka siinana waa isla garanay wadud maxamed intii ma joogtay dadku ku xigaan maanay abtigay waxaan u maanayaa reer cali nuur maxaa reer cali nuur malaa weelaa 300 wax dhalay muuse carre waxay dheelan iyo waxay si dheelan iyo qaba ma ka fadhiya ku si dhaleen runtii abtiga waxaan leeyahay xuto siyaasadu siyaasadu waxa lagu yaqaanay dood waa qolada musaare iyo qolaha barwoosh
marka runta la soo sheego maanta waxa weeye dhabar u soo martay maanta waa musaarahi laakiin waxaan leeyahay abtiimid baan leeyahay oday weey maalo darda oo aan dadaarmay inkastoo ku heelinayo oo aan arutan intaasoo ay qofay codku siin doonaan abti badduu yar noqdayaan codkaydu kuba leedahay hayaaye botolkii dubu noqdo waxa tiraahda oo midan soo noqono oo ciran isku noqdo oo laabti mid soo noqdo anoo kolayna kolay qoladeen habarowal ama reer saaxil waa idii hayna ma hadda ka bixi weydaan codkoodu baa iska leh sida odayaasheedu ku sheegeen maxamed cabdullaahi soo fadhiistay Star TV berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.